السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دما صاحبده هوده ميل والبود جوجتان يا سي والبود داوليسان حبين ونايكسن كنا سودا برنامج كيني بندقه وحن مغلي جيره وركا ماساسا مسودات كاتوغا قدبك كوواد هرتو و خو مركه و خاي قورشيسناي انان كهادلو اريمها اسرائيل و فلسطين ان حقت ميليتريغا حماس يا اسرائيل وركي قدام بي انان اا و هرتو هلكان كو فرنقيهو لكن انت انا لايف كسو جلين ايا وحا سو بحد وريكتو رير سومالان إليهين سومالان هوية برعو هلبان كما دوران كرو اسكو مصو شريح كرو يقو معودين كران هوية سومالي لان عطكو مالاها يمنكي سومالان ها ايا هرتو عربا يمن كان اول صاحب الله وريكت الصباح هذا نيم كله مدحويني ومقيا مدحويني خباب النا ومقيا لكن هوية إجار كودا إذين جوابايا سيان حنف لهن أو كفتن كجرو أيا ربا هلك أنا أقول شيء كسر سيد الصح هذا أنا أبغى أشيء وسير كحجين كأريمها جودها ونن جرحجس أه إذا جلأ أه ناصر عيدين أو جرنايو بديت كسر مال لأنه ويا قانان سهر توجو أنا وقى أفيفنا يا وانا كده اللي قلنا يا ما دام كنت قفوض وها وعي ساق وحن كده ورني كان وزير كحجينك من الناس رعي جدا هين بس سهر توجو تكلم ساق وريا ورسهر توجو وعي مركز دم بحقوق عن عين ورني كان ساق بس كوك جراي وها وها نورمال أهبا ويا أنا وعد ما قعد مرة وعي وير معي وانين رجع ناس رعي جدا بخصوص منايا ناس رعي جدا وزير كحجينك arimaha gudaha oo nin ciidan gala ah wuxuu si waadix ah warbaahinta Soomaaliland maanta ugu sheegay in hawiye uu san isku soo sharaxi karin kana codeyn karin deegaanada Soomaaliland laakiin wareegtadan anigu wax qalada hawiye badan ba cadooday maya waa degnaa waa commentary baba Soomaaliland waa degnaa maxaa hawiye saas lagu bahdilaa maxaa hawiye dhulkii xaqiisa lagu diidaa wariyaa هوي عود بالليستا هوي عود بالليستا سومال لانا دكتا سيربيا دكتا منيا بلوسا دكتا بلكسا دكتا دي انتا نهرتا اويها ان كتش اصلاحا لين وزير ناصر عيديد واحا كلية وقلف كوكلا واحي اهد حبش با حتى عودين كرتا حبش با عودين كرتا ويحي كون سيال بقول اللي حدنك كوري ويحي سومال لان جون هرتا واحد حسوسوتا كون سيال بقول اللي حدنك wixii ka horreeyay cid aan meesha Soomaaliland raheen maba jooginba dalad kaliya jooga dalabka marka haddaad wasiir xabashi noo xalaalaynayso oo ku sagaal boqol lixdan nooga dhigaysa inay joogeen waa ku deynin waa ku codeeyaan laakiin waxaad ku ciyaartay wasiir madaxweynihii waa maqaya markuu imaada muuqaalka soo deyn doonaay anigu hadda dacwo ma qabnaa wuu hadaan nahay sababtoo madaxweyne Muuse Biixi meesha waa ka maqaya calee masaarkii inuu aaday calee masaarkii ayuu madaxweynihii noogu maqayay مدحويني كرامة بندع على مساركم مغيه لكن من كليرا سرتو عليك بديزا أصلا مش كوي خيرا حتى أنا كان من جيسي وهلية أو تاريخ بدل له وجبه دي سياد برلد دجا على واي ناصر متبع أنا عديد ناصر وهل كاس قذف أو أنا حبشيا عدين كرتهوي ما عدين كرا مركل لا جربه ناصر وننكرمت إن تان والي شيء من جيسي إن تان والي شيء een magacan haduu ku dhiban raali ahow saaqa ida gala ah oo reer guuleysi ah ii sheegay boqol saaqa saas kuurid khanaanays way waa rabaa hawiya marka soo haray awiya horta ninkan hadlay wasiirka hadlay xukuumadan madaxweynihii calee masar buu ku maqayay horta marka koowaad raali ahaa labo waa laga yaabaa sharci Soomaaliland u dhiga laakiin adigu hadii lagu dhahay deegaankan uma dhalan maxaa ku jaban afar qofood oo qaxootiyo waa ku noqon karnaa aniga Soomaaliland oo hawiye deega waxay ku tuseysaa in Soomaaliland hadii ku dhaawo nin hawiye isma soo sharaxi karo waxay ku tuseysaa adiguna deegaankaaga in aad leedahay oo maalinka subaxda ana xamar maqaama loo sameeyo isaan loo sameeyo adigu is xoreey marka kulana Soomaaliland bam kama dhaco biskoolad oday laguma dilo xilibaad lama dilo nabadda ay haystaan afrikaan ma haysto yurubiyaanka aan joogna qaar wallahi ma haystaan nimanka nabadda haystaan marka harabna sideen nabadda ku keensadeen waxay ku keensadeen deegaankan nin aan u dhalan waxba kama aha ama majeerteen ha noqdo ama mareexaan ha noqdo ama habar gidi ha noqdo
anigu waxaan u aqaanaa si nabad loo helo in wejiga la fiiqdo, laakiin wejiga dad dabowlatid inta dad iska qarinaysa elerjiga kuuga caayo, kuleelkaana keena, kuleelka ayaa keena. Hawiyaha maanta deegaankiisa uu yahay kan ugu xun ee adduunyada la dego waa hawiye. Hawiye micnaha dhulka uu dego adduunyada dhulka ugu xun waaye, ugu nabad, ugu ammaanka daran waaye. Marka run laga hadlo waaye, isaaq dhulkay degaanna waa dhulka ugu amni fiican dunida waaye. Mika managa laa meelasiin maya, laakiin waxay ku dhamaan si cad inay ku dhahaan habar gidir maanta. Ahaa, meeshaan haddaa soo gishidna waa lagula soconaa, hoteelkaa degtidna waa lagu soconaa, waxaad oday kartidna mala. Annaga saas ma dhahno marka, annaga cid kasaa soo gurubsanaa, waa iska warhayna hadda inta waxna ka sheega ma rabo. Reero badan xamar ku soo dhaweyna aad dila xildhibaanadeenna, wixii dilaan mataqaanaa wasiiradeenna, wixii dilaan qaraxyo ku dilaan shacabkeenna, waana naqaanaa dadka dilo jiiqna ma dhihi karno. Laakiin haddaad dhahda halkan dhul hawiyo waay ka bax sida isaaqa odheen isamaroon, haddaad dhihileed wallah list nabadgelya hilileed. Luuqaddaa ku hadlaayo luuqad naxariis lama ahay, because isaaqa bay ku hadlaan, anigana ayagaal ku luuqad ah, sababtoo luuqaddan dad badanaa ka caroonaya, laakiin luuqad ilaahay soo deji qur-aan aysan ahayn maahane, luuqad cirka ka imaado oo xalaal ah waay. Haddii hadda odaa leedahay lagugu bilaabo hawiye oo kuwo kale imaadaan oo adi kana codaa leedihiin iyo lugaa leedihiin dhagaa leedihiin lo beri wax garadki odayaal hebelaal meesha lagu toogto biskoola le imaadaa ku xigto, dee waryaa gurigaa deganta waa inuu ku ahaada amni martidana ay dareentaa inay marti tahay, minin iyo marti halkana saaro. Beelweynta isaaq iyo Somaliland inta waxaan leeyahay waa anagu waxba nooma dhiminaaye, hawiyaheenna sii jeeda unba wax u sheegteen, waana ku sharfan tihiin. Aniguna xildhibaan aan halkaas ka runo malaha, odayaashaas halkaas jooga aan daawanayay murusado u badnaa iyo gaal jecel luuqadiinaba yeesheene. War odayaal waa hadashee, waa ismuujiseen, walow aada muddo meesha degantihi kuwaan lixdanki kama yaree kuwaan hadda hadlayay bo mataqaanaa walaalo, anigu xaq baanu leena nimankii dhahay anigu marabaa idin haystaba habar jeclaba. Nimanka habar jecla aane, habar jecla la-aan maahane burcee, nimanka habar jecla aad sii kabaysiin hawiyo wuu isku filiyin yaan ila soo xirxiran yaan naasir mataqaana cidiid in soo xirxirana meel fadhiista waayahay. Halkaasaan kaga gudbayaa intaana Soomaaliland ka gudbin. Markii waxyaabaha qaar hawiyaha qaar way iska caroodaane, ha caroon, anagu isaaqa waxaan nahay hawiye isaaq jeegaa waay. Jeegaantana wasiir madaxweynihiisa maqayaa wuxuu sheegay ha u qaban, wasiir madaxweynihiisa calee masaar ku maqayaa wuxuu sheegay ha u qaban in 18 May ayaa xamar ka dhaceysa Israa'iil waa soo wada iyo mataqa Hamas iyo adduunyada historiga ka qortay iyo dunida si loo cajabsan yahay iyo sida madaxa loo haysta iyo waxyaabaha ee falastiiniyiinta la soo baxeen iyo adduunkii hadda marku fikiraa dowlad ma noqotaa taanan guda gelin. Waxaa rabaa mid inaan xasuusiyo videogan uga faa'iideysto 18 May iyo warkana isku soo aadee inaan warkan madaxweynihiisa maqa warkane halkan aan uga tagne 18 May ba xamar ka dhaceysa maalinta 18ka bisha ee 19ka soo geleyso. Si fiican u dhageyso, maalinka 18ka bisha ee 19ka soo geleyso. Anigu ogeysiis idaacad maahi waxaan ula ujeedaa maadaama nimankan isaaq iyo Soomaaliland aan anagu jeegaanna hawiyow muqdishona 18 May ay ka dhaceyso in hoteelka Elite Cabdullaahi Maxamed Nuur Ilmaan Cabdullaahi Maxamed Nuur hoteelkiisa ka dhaceysaay habeenkii 18 oo 19ka soo geleysay hal saaxiibnimo ama 7 habeennimo war nimanka isaaq loo tumo meesha. Wasiirkaas mataqaa madaxweynihiisa calee masaar jirare warkiisa ayaa la qaban. Taas aan tuugi iska dawjino war nimanka isaaq loo shido iyo Soomaaliland iyo Soomaaliland dhan isaaq bismaar alle aade Soomaaliland 18 May xamar inay holacdaan rabaa holacdo uu farmaajo siixan waayo. Anagu hadda hawinahay dee ree magaalaa nahay dimuqraadiyiin dad iska jecelnahay dad ilbaxaan nahay ya halo shidee haddaa ilbax tihiin oo reer magaal tihiin oo qabyaaladii waxaas aqoonnaa 18 May aniga dad waxaan rabaa 500 oo cabdiqaadi boos ka socda halkan 500 kuna haleen dad habeen walba daawatee 500 oo qofood oo hawiye nasab ah ma heli karaa oo habeenkaas sidoo cabdiqaadir boos ka socda oo albaabka markay gelis cabdiqaadir boos faram cabdiqaadir boos meesha hay u ceebeena tol haddaana nimanka isaan sheegaan baan nahay 18 May anigana fiilana ma ku qabanaya anoo nin hawiye ah fiilana ku qabanaya hawiye nimankan isaaq waxaan isku nahay ilaahay bisa garanaya wallaahi billaahi tallaahi intuu farmaajo dulmiga 4 sano wade fartay qaniinsanayay farta nimanka ilaas isa karma male nimanka meel baa iskala nimid ma quraash baan farac iskala soo baxnay garan maaye nimankan waxba isku keyaale hawiye 18 May hala aado wixii siyaasadan meel loo dhigay halkaas ma kaga baxaya waayahay
waan rabaa halkaas kaftan iyo baashaal iyo walaalkay Nasir Ciidid hadduu iga caroodan hal raal ahaado imaamad baa keenay halkaasaa kaftan ugu gudbaya. Waxaan rabaa dad badan ayaa soo weydiiyey Israa'iil iyo Falastiin maxaa ka soconaya. Israa'iil iyo Falastiin ayaan rabaa inaan wax yar ku biiriyo. Fadlan muuqaalkan u sheergaray cid walba oo u dirnaxaysa walaalaha reer Falastiin. Waxaad ogtihiin in dhawaalaba in masaajidka Al-Aqsa ee barakeysan oo ah halkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhiilmiyey in Israa'iiliyiintu ciidamadii Yuhuudda ay isku dayeen inay xakameeyaan shacabka Islaamka ee reer Falastiin, kuwaasoo salaadooda Ilaahay ku waajibiyey ku oganay halkaa. Rabshadihii waa xoogeysteen, ciidamadii Yuhuudana dib ayay u raqaasadeen aagga masaajidka oo ku yaala Jerusalem, waxa ay ugu yaraan laakiin la dhaho Qudus, magaaladaas qadiimiga ah ee mataqaanaa ay Yuhuuddu xoogga lagu deegaameeyey. Wixii intaas ka dambeeyey qisada waa la socotaan. In ciidanka Israa'iil oo gumaad fara badan dadkaas u geystay, laakiin Xamaas dhaqdhaqaaq mataqaanaa saldhigyada ugu culus ku leh ee daanta galbeed ee marinka Gaza, in gantaalo ay rideen oo ay ku rideen magaalooyinka Ashkelon, Lod, Tel Aviv, magaalo xeebeedka ee dekedale ee mataqaanaa Xayfa ila dhaha Jeclaa, waayahay intaas markii dhacday gantaalada. Waxyaabaha cajiib ka rabaa marka ilaan idinla wadaago, intaas waa ogtihiin, waa daawataan, laakiin maxaadan la soconin waxaadan la soconna muhiim. Awalow wararkii u dambeeyey maanta intaan gudad gelin warbixinteeda cajiibka ah, intaan gudad gelin maanta Israa'iil, ciidanka Israa'iil ee cirka waxay duqeeyeen warbaahintii caalamigeed ayay duqeeyeen, media building ayaa la duqeeyey maanta, AP iyo Al Jazeera. Inkastoo militariga Israa'iil bogooda Twitterka qoraal aan ka akhristay ay leeyihiin waxaan digniin usii farnaa madaxda warbaahinta ee AP iyo Al Jazeera in halkaas la duqeyn doono oo xarumo hub ay u tahaba halkaas oo ay ku qarsadaan Xamaas, halkaas ay ku qarsadaan. Waaya intaas markaan waa wada ogtihiin, waa update, laakiin waxyaabaha cajiib kale, Xamaas markii ugu horreysay gantaalada waa loo soo dusin jiray laleeyahay oo dhinaca Masar ayuu kaga imaan jiray dhuumo waaweyn, laakiin gantaalo lagu farsameeyey mariga Gaza. Hadda si fiican ii dhegeyso, gusha Islaamka mar bay imaanaysaa. Adduunyadu waa cenbacayn, adduun meel ma taagna, adduun hal meel ma taagna. Israa'iil oo waxaan garaadsaday ama aad adigu garaadsatay oo Falastiiniyiinta ku rideyso artilleriyo mataqaanaa hub culculus oo dhanka hawada ah, iyagoona aake iyo dhagxaan tuureysa dhagxaan. War muuqaalkan u sheergaray cid walbo is Falastiin jecel, xogtan Islaamka dhan baa wadaa. Falastiin hadda Ameerikaan may noqotay mise Raashiya? Waxaaba la leeyahaba warbixinada cajiibka oo aniga aan intaad ogtihiin in ka badan ayaa raadiya. Falastiin waxaaba la leeyahay waxayba samaysata iyada, bal eeg dhagax lama tuuroyo hadda. Gantaalo rido fog iyo kuwa rido dhexe oo intaa lagu sameeyey waxaa lagu sameeyey isla mareyka Gaza. Kuwa rido gaaban haddana fiiri, waxaan isweydiiyey oo jaraa'idada caalamka kuwa Ingiriiska iyo Carabiga wax ku qoraan aan ka dhex raadiyey intaa ka aqaaday khubro Soomaali oo gobolka analyse ku ah, rido gaaban oo aan garanayno halka uu loogu talagalay, ridada dhexe iyo ridada fog Xamaas maxay u faa'iideynayaan? Horta ridada gaaban waxaa lagu qalqalinayaa dhaheen shacabka Yuhuudda ah ee xoog lagu dagaameeyey Qudus. Gantaalada ridada gaaban dee waa gantaal masaafo 20 mitir ka koreeya dhulka ama 50 mitir, wax qalab difaaca hawada maba qaban karaba, ilaa hawada maba ahanba, saan ku socdaa. Gantaalka ridada dhexana xuduudaha Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin xuduud beenaadka xoogga ah ayaa lagu talagalay. Gantaalka ridada fogna waxaa lagu talagalay gabi ahaan waxa la yiraa Israa'iil in lagu duqeyn karo. Waayahay Israa'iil qalab ciidan ahaa way ka casirsan yihiin maadaama dowladaha quwadda leh ay taageeraan iyagu, laakiin shacabka Israa'iil ayaa hurdada ka kacay muddo fog kadib. Waxaa la dhihi jiray qalabka casriga ee difaaca hawada ayaan marna suurtageli karin in muwaadiniinteena reer Israa'iil uu garaafo ay soo gaarsiiso gantaalada cadowga ay soo ridayaan, marna garaafo uma geysan karo, sababtoo gantaalada difaaca wiilashiina 20 jirada ee Yuhuudda ah ayaa arintaas habeen iyo maalin aan ka seexan. Shacabo waad seexan kartaan, laakiin shacabkii reer Israa'iil waxay baraarugeen hal mar iyadoo la leeyahay airborkii caalamiga ahaa ee Tel Aviv si kooban baa loo xiray maadaama hawada wada gantaal ay tahay. 1000 gantaal ayaa hal mar lagu ridayaa. Marka shacabkii Israa'iil haddii mar airborka la xiray, haddana maxay ka war heleen?
bartamaha magaalada dhaxdeeda centerka Tel Aviv oo gantaala ku roon mataqa ku dhaxoomanayaan Israa'il oo hadashana waxay leedahay annagu waxaan ku guuleysanay inaan qabanno laakiin qisayar halka idin kaga sheega oodan weligiin warbaahinta ka marlaan gantaalada difaaca Israa'il waxaa lagu siraa leeyahay halkii hal awl falastiin xamaas waxay sameyn jireen gantaalada waxay sameynayaan konton gantaali ridayaan hal jeen u ridi jireen qalabka difaac waa jiraa waa run Israa'il dawladda ugu badan ee difaaca hawadeeda lacagta ugu badan ku bixisa waayay laakiin konton marka ridid oo hal jeer u ridid qalabka difaaca uu ku guuleysan jiray waa run laakiin hadda xamaas oo gantaalo cusub 200 kilometer hadda la imaaday hadda waa 200 kilometer masafad dheer waxaa la leeyahay hal mar waxay ridayaan 800 kala jeen u ridayaan qalabka difaaca waa wareeray qalabka difaaca hawada uu wareeray wuxuuna qaban karaa haddii la yiraahdo 500 wuxuu qaban karaa 300 ilaa 400 boqol waa ku yaacay laakiin meediyaha yuhuudda iyo ciidankoodu marna ma sheegaan khasaaraha dhabta ah si marka looga Israa'il inkastoo reer galbeed ay yihiin dhan marka loo fiirsho si marka shacabku aysan warbaahinta ula wadaagin maadaama dimuqraadiyad ay tahay halkan gantaal ku soo dhacay haddii konton gantaal soo dhacdo waxaa lagaaga dhigi karaa 4 gantaal inay soo dhaceen marna meediyo ma xaqiijin karo goobaha ay kusoo kala dhaceen laakiin konton gal haddii konton gantaal haddii Tel Aviv kusoo dhacdo waxaa lii 4 gantaal 4 hoo ay weyna ku dhimatay islaan konton jira ku dhimatay lagu leeyahay laakiin sawirada ay shacabka soo qaadaan iyo meediyaha ayaad ka garanaysaa dhibaatooyinka Israa'il ee aargudashada ah mataqaana ay xamaas ay sameynayso Israa'il dhexdeeda sawirada laga soo qaaday ayaad arkaysaa waxaa intaas dheer gobolka marka loo fiirsho horto hadda Israa'il waxay la yaaban yihiin quwaddan halka laga keenay nimankii saan cusub sameynaya waaga ku bari war nimankan xamaas aan ma ajirin maxaa qaldan waaya dhanka gobolka maxaa ka cusub Iran ayaa gantaala rido fog oo casri ah oo iyadu ay farsameysatay waxay siisa u soo disay maantadan ayaa la leeyahay in xukuumadda Dimashq ee Syria kuwaasoo la leeyahay waxaa lagu weeraraya Yahuudda sidoo kale madaxweyne Erdogan madaxweynaha Turkiga oo maanta hadlana wuxuu leeyahay ciidan waa inaan u dirnaa goobta ama fronta dagaalka waa inaan ciidan u dirnaa aqoonteeda dhanka siyaasadda iyo ciidanka ilama aha in Erdogan uu ciidan halkaas u diri karo laakiin waxaan ku bogaadinayaa sida uu mataqaanaa uga calool gubanayo walaalaha reer Falastiin mana jiro hogaamiye muslim ah ama gobolka ah oo sida uu Erdogan uga damqaday haddii ilaa hadda ima muuqato laakiin dowladaha kale carabta sida Sacuudiga Dubai Yemen sida loogu duulo oo loo duqeeyo keliya ayay garanayaan marka waxaan leeyahay Israa'il oo xoog ku haysta Falastiin haddana duqeyn ba'an shacabkoodu ciyaalkii dumarkii mataqaana waayeeladii la duqeynayo dunidiina ay shibka tahay mar haddii Israa'il bisha kasoo gashay ilaahay shibka ma aha ilaahay shibka ma aha shacabka islaamka ah ee Falastiin haddaad walaalkay tahay oo ila damqanaysid inuu ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan guusha u sii aamin iyo soqor sheergarey ilaahay dartiis u sheergarey marna waxaan ilaahay nadar kula galayaa hortiisan taaganahay mar Falastiin oo dowlad ah oo cid kalena ku xadgudbeynin oo dowlad ah oo ka mira dhalisa dadaalkeeda agoonka ay ku ahayd dadaalka agoon bay ku ahayd agoon cid u hiilisa ma jirto Falastiin Falastiin cid u soo hiilisay daris iyo shisheeye ma jiro gaal iyo muslim ma jiro lagumana sheega doono guusheeda mustaqbalka mar ilaahay waxaan nadar kula galayaa ilaahay hana tuso ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan hana tuso Falastiin oo dowlad ah oo calankeedu taagan yahay oo dunidana kala qayb galaysa shirarka caalamiga ah welina dowlad kale islaam taageeraysa aamiin al-shar bye bye kulista